shalay oo ay bisha ku beegnay 9ka bisha 4aad sanad 2019 ayaa waxaa kala duwan ee wasaaradu soo jeediyeen waxyaabaha uu qabsomay bishii maray marka la barbardhigo wixii uu qorsheenaa iyagoo ka soo dheeganaya qorshe hawleedkii sanad 2019 waxuu waxay soo gudbiyeen qodobo loo qorsheeyay wixii uu qabsomay wixii aan u qabsomin iyo wixii caqabad ah hor yimid kulankaasi shalay oo ka dhacay xafiiska wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland oo hoggaaminayay wasiir Saad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda mudane Maxamed Cabdi Gurxan kulankaasi oo qaatay muddo 4 saacadood ah waxaa ka soo baxay in la xaliyo dhammaan caqabadaha xannibay xaqiijinta qorshaha waxaa sida tooska loo gaaray loona joogtay kulamada ilaa ay wax waliba ka hagaagayaan nidaamka dhigista qorshaha hawleedka iyo xisaabinta waxaa ayaa ah mid ku cusub wasaaradda horumarinta maaliyadda nidaamkaasi lagu xisaabinayo waxaa wasaaradda ayaa noqonaya nidaamkii labaad ee noociisa kaasi oo loogu galeeyay in lagu dirdirgeliyo shaqada baaxadda leh ee ay qaranku hayso wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland dhinaca kale waxa uu sahlayaa in ay wax waliba yeelato shaqo u gooni ah oo lagu xisaabtami karo isla markaasina sabab ayaa in loo ogaado halka loo socdo iyo halka laga soo dhaqaaqay taasi oo wadada u xareysa nidaam kufan ee lagu xisaabtami doono mas'uuliyiinta iyo guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale tan iyo muddo xilka wasaaraddaasi loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa waxa uu gabi ahaanba isbeddel ku sameeyay nidaamka shaqo ee wasaaradda guud ahaan kaasi oo sahlaya isla markaasina sarkaal kasta oo ka tirsan wasaaradda loo xisaaray shaqo gooni ah oo lagu dabagali doono isla markaasina ku wargelinaya mas'uuliyiinta waaxaha wasaaradda mid walba shaqada looga rabo inuu qaranka u qabto warqadaasi oo soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Star ayaa waxay u dhignay sidaasi Xamse Jaamic Xuseen Xamse Woowo Star TV Hargeysa.